السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دو جنرال كيجان قرب دون ومركلي يسكسون نقد ونعكسني مقال كلا سب فضلا هذا يقول سب تهاي سبسكرايب إيسار كم النقاط صحبتي ده دوري إلى جوكتنا مقال كان لايك إيسار وأنا ما تنتي إن دمان ولا لاك وحرن جنرال كيج ميل والبو أجوكتين وحن إلهي ذيك يرجيني أنا بط يعاف ما دينا تكون ولا تان أصحاب تعصب كسر بيرت جنرال كيجان وحن لايك عم فرق كسر دو هذا جنرال كوا جنرال كينا ومركلي يا مقال كلا سب يا قصدي آيات ونومري سقيبتي دي لبات soo inta qasada ugu gudagelin shala markii muqaalka aan qasada idin soo gudbinaa waxa ay idhaahay duhuradii waxaan ka soo hadli doonaa barnaamijkii ahaa een gabadha dhalinyarada oo wali aanan guursan guriga hooyo iyo guriga haajiga farqiga u dhaxeeya gurigee wanaagsan yaani gurigee saas barnaamij ku saabsan aan rabay inaan ka soo hadlo gabadhana tala ku siiyo marka way ii suurtagal weysay karaale noqdo maadaama aan idin balami oo idin dhahay programkaas ama barnaamijkaas aan bari soo gelinaa marka duu ilaahay yiraahdo waan soo gali doonaa aad u mahadsantihiin waxay qisada ayaad iyad noogu soo dhamaatay qaybteedii koowaad markii gabadhii iyad ahayd ay ninkii wada aqal galeen oo gabadhii ku dartay ay saaxiibadeed ahaydna ay ku faraxsan tahay in odageedii ay banaa kale u guurisay waxay tiri markii aan aqal galnay waxaan bilaabay in ninkii aan aniga kaligay inaan isku koobi karo inaan bal tijaabiyo way suurtageli weysay tiri because ninkan xaaskiisa aad u jeclaa kaaga sii darana waxay tiri uur ayaan yeeshay waa halkan halka ay istiri ninkan waa aad la wareegi kartaa maadaama ugu yaraan 8 sano ay asaga iyo gabadha uu qabo aysan wax ubada isku dhalin kabacdi waxay tiri markii canugii caloosha iga galay ayaan waxaan bilaabay inaan isdalacsiiyo maanta inta ay xanuunaydo maanta waa caajisanahay maanta inta igeey maanta meel hebelaan ka helay maanta meeshaan kale igeey maanta meeshaana xiiseynaa maanta isbitaal igeey hayga tegin guriga ila joog ninkiiba inay ayadu soo fadhiisise waxay saas ku socotaba oo waqtigu isguraba ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii ku mashquulo ilaan canuga caloosha ugu jiro waa xanuunsan hadday tiraana meel ma aadi karo inuu yiraahdo maraan isbitaal geeyo iyo xaaskiisu ku yiraa maray xanuunsan tahay iyo aan ku mashquule labada gabdhoodna laba guriyo iska soo horjeeday kala degan yihiin gabadhii kale in loo tegi waayo habeenkeedii ayaa bilaabatay oo ninkan naagtan uur kale uu ku mashquulo gabadhii kale guriga hooyadeedii iska aada because waa ay cidlootay ilmana guriga uma joogaan xaajigiina waa isaga xaaskiisan ku mashquule dabankii koowaaday tiri inaan u dhigay ayaan aaminsanahay kabacdi waxay tiri wuxuu waqtigu isguraba waxaa la gaaray xilligii canugeyga caloosha ku jiro aan dhali lahaa markii aan 9kii dhammaystay isbitaal ayaa la idhigay waxaan dhalayay tiri wiil qurux badan waaba nin 8 sano aan dhalino wiil loogu curte wiilkaygii koowaad ayaa dunida ku soo biiray markii waxay tiri isbitaalka qaybta dhalmada la iga soo bixiyey qaybta kale la i keenay waxaanba indhaha ku kala qaadayay tiri anigoo canugeygii iyo maxaa la dhahaa ii sheeg ninkayga iyo xaaskiisii ay labada dhinac iga kala taagan yihiin canugeygii waxaaba heesay tiri gabadhii uu isaga qabay oo aad u faraxsan farxadda isaga ka muuqato waxaaba ka sii daran farxadda isaga ka muuqato way ii hambalyaysay waxay igu tiri iyaad alfa mabruuq calayki xabiibtii adiga iyo hebel xaajigayga canugii koowaad ee adduunka idiin imaaday waa idiin hambalyaynaa kiina wada anfici lahaa inuu noqdaan rajaynaa meeshiyaa waxaa iga gashayay tiri xaasidnimo waxaa iga galayay tiri canuga maayadaa dhashay waxay u haysataa isla markiiba keena eriyay tiri waa ka qaad ilaahow wadla-aan hana dhigin ilaahow intii haysatana siiyaa rabbi qisadaan cibro qaadashay mudantaha canugiyaan ka qaatay tiri canugii inay isku dhedhejinaysa inay ayada dhashay camal aanba ka soo qaaday tiri siiyaa eriyay tiri canugii way isiisay isbitaalkii kabacdi waa ka soo baxay gurigaa la i keenay waxay bilowday inay u umul bixiso inay ii imaato inay cuntooyin kala duwan ii keento aniguna waxaan bilaabay inaan wejiga u bedelo kabacdi umushi markaan ka baxay ayadoo intii aan umusha ka baxayaba ay ayadu ii caawinaysay ayaa waxaa dhacday tiri inaan shaqadii dib ugu laabtay inta aan umusha ka baxaya bis ayaana fasaxla i siiyey markii aan shaqadii ku laabtay ayaa waxaa dhacday tiri inaan wejiga inaan u bedelo aan go-aansaday
inaan sheekooyinkii aan ku wada sheekaysa jirno iyo xalaxa ku barisa iyo warka isi iyo xaaidi ka cusub iyo dhan inaan liifada u gaabiyo aan bilaabe. Kabacdi maalin maalmaha ka mid a ayaan guriga imaaday anigoo wejigayga ay ka muuqato in aniga dhan isbeddel uu igu dhacay. Xaajigaygoo markaas shaqo ka imaadaa ii imaaday, wuxuu igu dhahay, xabiibti iyaad, baryahan waxaan kaa dareemaa xaaskayga in aad wejiga u beddelaysid. Laakiin idhegayso, gabadhaas waa qof aad u qalbi wanaagsan, waa qof dayibad ah. Inta qof aan aqaano ayaan aqaanaa, hal mar haddii ay xumaan kaa aragtana waa siday kuu jartay. Gabadhaas ogow, guurkeenna ayadaa sabab u ah, mana raba inaan qalbigeeda xumeeyo. Isbeddelkan adiga kugu soo kordhay oo aad la imaatay, waxaan kaa codsanayaa inaad iska daysid oo gabadha sida qurxoon ay kuula dhaqmaysa aa ula dhaqantid. Ani adiga mustaqbalkan inaan dhisno ayadaa mas-uul ka ahayd waa saaxiibada. Inaad dhabarka ka toogatid maahan, inaad xumaantu siisid maahan. Iska jir. Isla markiiba fikrad shaydaannimo ah aa igu soo dhacday, tiri. Waxaan iriyay, tiri, may xabiibi, marka shaqada aan isla joogno, shaqadii oo dhan anay igu fasaxday. Waxay suubisaa nin shaqada ku cusub oo hadda dhow shirkadda ku soo biiray ay mar walba la sheekaysataayo asagay waqtiga intiisa badan ku dhumidaa. Maanta ma ogtahay naag maxay shaydaamo tahay? Maanta ma ogtahay, tiri xabiibi, markii aan shaqada soo dhameeyay, ninkaas ninka haniyaa la dhahaa. Hani, annaga meeshaan naag ka dhahna ayaga ninay dhahaan. Ninkaas hani la dhaho, maanta markaan shaqada ka soo baxnay, wuxuu idhahay ma ku geeyaa guriga? Waa ogahay inaa hiblaayo ninka qaba uu ninkaaga yahay. Isku guri isku soo jeeda aad degan tihiin, gurigana waa aan ka saayaaye, ma ku geeyaa? Waxay tiri ninkaygii isla markiiba anoo u jeedo uu wejigiisii isbedelay. Markaasu wuxuu igu yiri, wat, maxaa qaldan? Uu dhahay, xaaskayga waan aqaanaa, qof nin la hadasho ama nin hadal ku darsato ma ahan. Inta qof bini aadan uu wanaagsan yahoo muxtaram yahay ayna muxtaram tahay. Qof kale maa ku qaldee? Maya xabiibi, ma ku qaldaayi. Kabacdi waxay tiri, maalinkaas wixii ka dambeeyey, maadaama maalinkaas uu wejigiisa bedelmay, waxaan go-aan ku gaaray inaa ayada iyo ninkan kala geeyo oo aan aniga mustaqbalkan quruxda badan ee ii bilowday canugaygii koowaadna adduunyada ku soo biiray inaa aniga le ugu ekaado. Den waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah, maadaama ninkan waa nin rag ah, si kasta uu xaaskiisa ugu kalsoon yahay, hadii la yiraa naagtaada nin la hadlaysay, shakiyaa meesha imaanayo. Waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu imaaday shirkadii odaygeygii. Waxay tiri shirkadii markuu imaaday anigoo, waxay tiri, inta qol ka soo baxa, qolka la sii galaayaan kor waxaan ka arkay, tiri, ninkaygii gaarigiisii iyo isagoo shirkada soo galaaya. Isla markiiba waxay tiri, inta cararay aan nin shaqaalaha ka mid u wacaan, waxaan eriyay, tiri, ustaas hani waxaa ku tiraa heblaayo aa ku waceysa. Ayadana inta u tagtid waxaa ku tiraa hebel aa ku rabo. Labadoodii aan xafiis iskula geeyay. Aw, ninkaanay, tiri, suu usoo kajab kajab lahaa. Wuxuu galayay, tiri, qolkii xaaskiisa, anigana meelaa isku dhejinaay. Saa wuxuu u galayay, tiri, ninkii aan uga sheekeeyey ee lahaa mar walba way la sheekaysataayo, xafiisku ugu jiraa iyo ayadii oo wada sheekaysanaya. Isla markiiba waa qof, waxay tiri, iska daacadahe. Waxay tiri, waaw xabiibi, maanta mi soo booqatee? Soo dhowow, gaxmo furan ku soo dhowow, maanta shirkadaan ugu soo booqatee? Anigina qolka inta galaa eriyay, tiri, xabiibi, waaw, maanta waa noo imaatee. Kabacdi waxaan islahaayay, tiri, maanta meeshaan hoog iyo iyo balaayo iyo musiibo aa ka dhici doonto. Ninkaygu waa soo booday, wuxuu yiri, xabiibtii, naagtiisu ku yiri, maanta waxaan rabaa inaan ani adiga banaanka isku raacno, anigoo ii soo jeesta iyaad. Maanta maadaama gurigaaga aan ku qoranahay, cuntaha ii samaynin, cawada aniga iyo xaaskayga banaankan ka soo cunteynaynaa. Waxaan eriyay, tiri, balaayo ku dishaa hooska eriyay, tiri, kanuma seer wax la yiraa shawmaba yaqaanaba, xitaa ninkuma masiiraayo inkaara qabi waayuhu. Kabacdi waa uu tegay. Markuu tegay, asaga iyo ayadii siday isku ballansadeen, anigii waxaan soo noqday, tiri, care anigoo jiq ah oo meeshii la iga sarabasho dhiigiga imaanayn, gurigaygiiyaa imaaday, canugaygii qaabaa u haysto, aan gara waayay, min yara ma seertay? Ma gaabanaa ma maqli jirtay? Waxay tiri, waa isku buuqe. Waxaan eriyay, tiri, waa inaad dabin kale u dhigtaa oo naagtan iyo ninkan sidaa ku kala geyn laheed waa inaad qorshaheedi samaysid. Kabacdi habeenkii saq dhexu ayadii ka imaaday. Markuu ka imaaday ayaa waxaan ku iriyay, tiri, xabiibi, warka isii, adigii xaaskaaga maanta waqti waa isla soo qaadateen soo maaha?
markaasuu isagoo qushuucsan wuxuu ugu yiri tiri ayaad xabiibtii dhegayso aniga gabadhaas dembi weynaan ka galay ninkaas iyo iyadana waxba kama dhexeeyaan iyaadee tiri wax aanan filaynin oo ay iga qarisay ayaa jiro yaana sheekada idinka kale iloobin inta ay horta ninka iyo naagta isku maqnaayeen oo ay maqaayada aadeen iyaad waxay gashay guriga gabadha minyarada ah furaha ninkeeda wuxuu uga tegay gurigeeda gurigii inta gashay ay waxay la soo kala baxday horta baaris ay u gashay baaris aqiira waxay heshay buug xusuus qor ah oo maalin walbo wixii ka murjiyo wixii ka farxiyo wax walba ay ku qoran yihiin buuggii waxay ka heshay inay camaliye u baxayso ama qaliin oo waddanka Mareykanka ay u aadayso oo ay rabto inay yacni samayso say ilmo ku dhali lahayd oo lagu yiri wilito wili ma quusana yacni quusasho maadan gaarin oo ubad waa aad dhali kartaa kabacdi markay intii akhrisatay wixii istiri waa inaad sidii aad quddo labadaa ku kala goyn lahayd saysan ba camaliyadaas u aadin aa samaysaa aw ninkii markay tiri warka isii maanta aad ii xaaskaaga meela aadeen iyaduna ay sheekadan soo aragtay oo wuxuu ku yiri xabiibtii gabadhaas waa dulmiyey waxay iga qarinaysa muddo dhan in aysan yacni waxay rabtay inay dhakhaatiir banaanka aado way iga qarinaysa haddana waxaan rabaa inaan garab qabto sidii ay ilmo ku dhali lahayd anigana muddo iga qarinaysay wixii dhaqaale ku baxayana aniga ayaa yacni intii aan awood u leeyahay ka bixinaayo waxay tiri inta soo boodaan waxaan yiri ma waalan tahay naagtaan wax ma dhalayso 8 sano ka badanaa isqabteen yacni qaliin aan wax guul ah ama natiijo ah ama faa'iido ah aanan keenaynin maxaa ugu bixinee lacag wiilkaaga mustaqbalkiisa ka fakar mustaqbalkeena fiiri lacagta ha isaga qasaarinaaga ilma dhalaynin meeshiiaan ku shitaaray tiri ninkii markaasuu wuxuu ugu yiri tiri maya gabadhaas abaalkay iisoo gashay nolosha meeshaa iskala soo bilownay anigaa og marka ayadu ama lacaga haysata ama yaysan haysanin aniga waa ku garab istaagaa siday qaliinkaas u aadi lahayd meeshiiaan ku kala hoyinay tiri anigoo xanaaqsan oo caray iga buuxdo kabacdi quddo kalean sameeyey tiri habeen xilli waxay tiri shaqada aan kasoo wada rawaxnay oo ninka iyada uu ku lahaa aan waxaan u diyaariyeyay tiri ubax inaan inta soo iibiyey aan qof ayaga ubaxyay carabta badanaa isku hadiyeeyaan ubax oo ay ku qoran tahay bashqad jacayl oo laleeyay yacni uu qof wiilkii ay isla shaqaynaayeen ninkii hani ahaa isla shaqaynaayeen inuu soo qoray aan ka dhigay tiri aan u diyaariye ninkeedii iyo iyadoo isla jooga aa ubaxii loo keene saa ayada markaas yacni albaabka meesha oo yacni banaanka hore ee guriga maysan joogin gudahay kusii jirtay ninkeedii albaabka fure ninkeedii markuu albaabka furay tiri saawaaba ubax iyo bashqad wixii isla markii furfuray ama weliba wuxuu yiri guri kalena uu qaldee maya gabadhaas hiblaaye hiblaaye saas miyaha uu ka qaaday ubaxii warqadiiuu akhriyey waaba fariin kaala arag oo inaba aqayra caadiya ubaxiyo inta qabsaday tiri uu halkaasoo kale ku gamay uu jeejeexay uu waraaqadiina ayada tusay uu yiri sheek yaa kuusoo qora waxaan uu laba dharbaaxsho inta u geliyey uu gabadhii guriga ka saaray dalaaqana uu u raaxsha qaaimad dhaaftaatay wuxuu yiri albaabkayga degay iyadoo calaacalayso oo dhahaysa qaaimad ma ihi waxaas igama suurtagalaan war aniga waraaqo qofna iima soo qorin ubax qofna iima hadiyeen albaabkii u galay tiri waxaan iska dhigay tiri labadooda qof dhexgelaayo saa waxay tiriye tirinaa iyaad shaydaamad dhaaftaa tahay fikraddaana adigaa ka dambaysid laakiin xaqa maruu kaasoo baxaa mas aa igu noqotay saaxiibaday aa ninkayga ku darsaday ayaad ahayd laakiin mas dhabarka iga qaniine aa igu noqotay balse ogow ninka dulmanaha ah mar walba xaqiisa waa uu soo baxaa xaqayguna waa uu soo daahiri doonaa kabacdi sidiiye waxay tiri ay ku tagtay guriga hooyadeeda aada sidiiyaa lagu furay anigii waxaan is-iriyay tiri qofaa qof intuu dulmi ka galo ama dembi weyn ka galo oo wuxuu rabaa dunida inuu farxad iyo reereen ku damaashaado ninkaygii anigiiyaa isku gooni noqonee tiri mar ay kasoo wareegtay muddo 6 bilood ah aa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo waxay tiri iyo xaajigeygi isla joognaa waxaan arkaa isoo taleefonkiisa ku mashquulsan waa aan gaaday tiri saa safxadeeda facebooka uuba ku jiraa ilinta iyo murugta saasay ninka uga daadanaya tiri ilintu waa murugsan yahay macnaha markaasaan lisa ayadiyuu ku fakaraa weli waa uu jecel yahay
مركزان انتسو دول استاغان فيري ما بإلا هلا يتروا بقف مقنبع القلب القائب والجسم الحاذر ما إهد قلبي قوابة مقنيها بس في حذي دي قبل وكو مقنيها كبعدي وحادة حذي إن آن لحظ لي سيدي وقف فردك سوق عوك لو إلا هاد لي مركز ويحو إير إيادي دقيسو قبل آن فرينا ندلميا أمالينا لكن حقيقة دواء آن سوء غاندونا مركز سوء غاذنا دقي فر إنا دهي سيد أقو قبل آن لحب لو ذا إغسي فرانتها هادين إنكاس جعلاد محي أقول سوي سوء مستقبل ولو ذا قويس واو كتغي مان المال ما هكمد اه الهي سو حق بضاني قفور رحيم ماهان وقفك الدلمانها حقي سرب سو مصو دعيو ميل مول اه اه وحا كوكول مي ننكي هاني اها ومدتو دواب بلود سدود بلود كبعد مركان ننكي هاني اها ايا وحا كول مي اياد ننكي دي قبر دي هورا فوري ماشي ياليسكو سلامي ننكي مركو اقون سواي ورانيقا هاني يالي دها قبر دي حاس كاقا ايا ننكي لشقينا ايان اهي محاكو غدا حي wuxuu yiri markaa waan guursaday markaas uu yiri yaa isla markayba nin maseersan waxa ku taqaan ha heblaaya guursatamiya gabadhii uu qufray xaaskiisa aheyd oo magaciisa soo sheegay ha heblaaya guursatamiya markaas wuxuu ku yiri maya heblaayim aan guursan waxa kugu dhacay heblaayay soo xaaskaaga ma haysan uu guursanaa maya heblaayay waa kala tagnay lix bil ka horta doob bil ka hor aan kala tagnay waa uu uud bilis wuxuu yiri uud bilaa war gabadhaas ima dhihin ninkaas aan kala tagnay ولنا إن لقب عمل أي شركة دو ودي وانقشنتها وإحنا نو مشي جنساس مياها أو سنجلا أهم بعد هذا برتيوني كي كمرجودي مركزه هذا نو حي ورعي أنا جور كي جا مركان جور سنة أي وحن كوسو دي بإن في تحاس كا إياد أوسو دي بكو مشي جن ميا محا يجسوا قيب قلوا يسواب عن يا ب مركزه وحن ريو يرمي أي ما إيشان شي جن جوركيو إما هذا جوركي مركو إما هذا naaqtiyo bal ciijiyo tirx inta ku sii wuxuu yiri nayaay dhageysu sheegu yiri xaqiiqada hadii kala naftan maanta ku ag dhiga gabadhii aan furay maxaad ii tiri ninkii isla shaqeynayeen ah xiriir ka dhaxeeya xaaskaygaas inay qof wanaagsan oo dayibad oo waxaas ka suurtoobin oo walba waa aan ogaa waa aan dulmiyay intuu ciijidi tirx ku siiyo yiri ilaa naftu kaa dhacdo kaami fuqay waa inaa xaqiiqada sheegtid markaasi wixii isku dayd inay meelaha marmarto meelaha murtana adaa ka dambeysay sheegu yiri saa wixii sheegtay ubixii inay ayadu geysay wixii sheegtay maalinkii uu shirkadda imaanay inay ninka ayadu u balamisay gabadha oo qolka ugu geysay inaysan gabadhaas war waxba u haynin wax walba waa ay ka shiftay kabacdi halkaasuu inta ku kala gamay wuxuu yiri kow aanba kaasii leh canugeygaasaad ku fakanayhe iga tag balaaya kugu dhacday waa uu ka tegay wuxuu tegay meelaha ubaxyada qaaliga lagu gado wuxuu soo gaday hadiyado fara badan maalin maalmaha ka mid oo shirkadii gabadhu ay ka shaqeynaysay uu aaday markaasuu dadkii oo dhan isku soo bixiyey markaasuu wuxuu yiri waxaan ahay qof xun waxaan ahay qof qofkii dunida ugu qaalisanaa dulmi ka galay ee xaq darro yacni ku furay waxaan hortiina dhammaantiin fiirinayo ku raaligelinaa gabadhan oo shalay xaaskayga aheyd aniguna aan furay sababna ay u noqotay shaydaamad saaxiibadeed aheyd ay soo dhaweysatay waxaan idinka hortiina uga codsanaa in ay iga raali noqoto midda labaadna waxaan ka codsanayaa hadday idin iga aqbalayso in aan isku soo noqono dadkii oo dhan ninkii la qiroodeen gabadhii meeshii ku baroorata raaligelintii u bixiyay ka gudoontay laakiin waxay tiri inaan kugu noqdo waa aan ka soo fakarayaa gurigii ku soo laabtay markuu gabadhii sidii yaani dadka hortooda ku soo raaligeliyay uu gurigii ku soo laabtay wuxuu yiri inkaar qabtay dhageyso musiibo heshooy masle soo dhaweystay walba saaxiibada ayadaa dadku moodee wuxuu yiri canugeygaas li ajirgiis ma aragtay ku fako midda kalena xaaskayga waa aan soo ceshanaa ama ku joogtayaa ama ku tagtayaa adigay kuu taalaa tii waxaa u bilaabatay meeshan wax yar oo faa'iidaha ku jirto tusaale ahaan gabadha markuu ninkeedanaa guursado marka koowaad maseerka ayaduu ku bilaabanaa ayadaa waalanaysa laakiin yuu u dambeeya aymin yaro qofkan hadduu isgiijisidoo iska sabartidoo laba ragac iska dukadidoo tiraaha ilaahayo qalbigaygana ha waalin ilaahu ixasili aymin yar ayadaa beri waalanayso
كبعدي تيم يرد هذا والدي كهرتين حاس كيسي جف انت ليري او هرتو حوجي ودنكي اي ربتي او دكتر ايو جي كبعدي سيدي الوسو داوي مركلا اي اروس عصب اي حفلات عصب اي قرع عصب اي نرول عصب اي اسلا بلاودين مركلا نولشي بلاودين تيم يرد هذا وفدي ويسي كعو فدي وكعو فدي وحلا دهايو اكو دحي gabadhii wixii aragtay kale inuu ninka jecel yahay mana qariyaba wuxuu leeyahay adduunka ayda ugu jeclaayadaan ugu jeclaa doona naag aan la garab dhigana maba jirtaba hadaan malaayiin guursado maalinay faraqa ku dhagtay ayda jeceshahay ayda iga dooratay oo wuxuu yiri shalay adigaba ayda darteed leeba ku timide kabacdi gurigii ay wixii bilaawday buuq inay ku furto markuu shaqo ka yimaado buuq gabadhaas kale waa gabar dulqaad badan oo sabar badan oo ninkeeda tartiib iyo edeb ugu joogto adigu gabadhii kale sidii war ku yeelatay ay waalan sheeydaan aa ku soo hartay intay isleheed ninka dhaxal ayadii dhexda ku soo dhuntay markay iswaasho ay buuqdo gabadhii kale cunug dhashay oo qaliinkeedi lagu soo guursaday oo yaani lagu guuleystay oo dib isku guursaday oo noloshii kaal arag noqotay noloshii ayad u qaraaratay gabadhii wajiga u bedeshay shirkada haday isaga hor imaadaan la isma salaam ugu dambeyntiina ayadii albaabka ka degato dhaqmi weyso waa la furay iyadoo hal canug haysato canugiina waxaa la yiri haddaa rabtidna waa qaadan kartaa haddaa rabtidna waa ii deyn kartaa oo xaaskii kale u dhiibanaa laakiin maseer meeshii ka gaartay canugka ahna ma rabee tiri canugii iyo canugii kale oo dhashay oo wiil kale gabadha kale dhashay gabadhiiyaa hayso koriso ilaa iyo hadda oo akhiiran ayadiiyaa guulaysatay tiina maseer dartiis reerkeeda waa ay u sii dhaqan weyse oo saas ayay ku burburisay noloshii oo ay mar kale gabar garooba ku noqotay gabadhii shirkadda waa iskala shaqeeyaan isma salaamaan canugeedii gabadha ahayso gabadhii waxay qabsatay dad ilmo u haayo dhan marna way shaqaysaa xaajigeediina nolol kaala aragoo hadhihin cajabine aa labadoodiiba ka dhexayso qisadan marka hore waxaan ka faa'iideynaa ama adiga horey ama dambeey qof walaalka ah musiibaha uma leegin naag lagula guursaday ha isdhihin ama tafaafug iyo baqti iyo balaayo u tag ama maxaa la dhahaa ii sheeg ninka ku dirdir mar walba qofka la dulmiyo maalin unbuu dulmigiisa soo daahiraa qofka sabrana akhiiran isagaa guulaysto marka salfudeed yuusan idin qaadin si xasilooniya reerkaha lagu dhaqo aniga iyo idinkaba allaha naga dhigo dadkii sabroo dul qaato oo guulaysto oo aan waxba dulmin halkaasaan jeclaa commentyadiinana waa aan arkay wuu animaa u guuri lahaa balaayaha u guurisee allowyaanan u guurin hadduu guursada ani waa idin ogahaba asagan soomaaliya tiin waa idin sheego dee dhiiggaa idinka bate anigana waa idinla qabaa ha loo guuriyo ma ahee yaysana soo agmarin dadka aaminsanaa ahay asalaamu calaykum.